xooli baa la joojiyay lacagtii aad ka dhimi soor meelaha inaga soo galay soo dhameeyay way yaraade sidee baynu doonaynaa inaan u badbaadno haddaynu doonno inaynu haddana adduunkiina ka xidnaano marka dhalinyaradeedu shaqo warsi bay u baahan yihiin wixii oo dhamay haddaynaan u dhaqdhaqin loo saciyeen iska imamayso cadow badan baynu leenahay oo inagu dee lafteena inoo diidan horumarka marka ta inagu waynu ku wada hadlaynaa ama salaadiin ha ka hadasho ama cuqaal ha ka hadasho ama siyaasiin ha ka hadasho ama xildhibaan ha ka hadlaynaa waxaanu aragnaa inay maslaxaduntu ay tahay war sida ugu wanaagsan inaan u dhigi karaynaa way wanaagsan tahay sidaan u dhigi karaynaa waa sidee taana dee golayaal sharciyada jireed baa jiro halkan aynu joogno maanta waxyaalaha inaga wareysteen taasaa ka mid ahayd runtii annaguna waanu sidii niyadsan oo caafimaad qabta oo sax baanu wixii aanu xoogaal u ahayn u sheegnay talada golahaanu keenaynaa golaha sharci dejintuna waa iyaga wixii ay u xalaalayaan madaxweynaha ayuunbaa lagu howlgelaya insha allah waana sida ugu dhaqsa badan annaga xigmadda ka dambeysay runtii horta wasaaradda arrimaha gudaha baasaboorka u hoostaga waxa aniga soo geliyay waxa weeye maadaama madaaradu halka laga baxay laga soo golay tahay iyo waayo aragnimo aanu ka dhaxlay duruuftii hore xajka duruuftii hore xajka waxaan ogaa wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha cali maxamed warcade go'aan buu ka soo saaray uu leeyahay baasaboorka laguma dhoofi karo totally gebi ahaantiisaba laguma dhoofi karo 300 oo xujaaj ah oo 19 baaniga la magacaabay maalintii la magacaabay 3 shan oo joogno xilkaba lama wareegin ayaa layla soo hadlo wax la yiri 300 xaaji oo xajka tagaya ayaa lagu ku xaniban madaarkii waxa loo xanibay waa maxay baan ku dhaw waxa la yiri waxa loo xanibay baasaboorka Soomaaliya wasaaradda arrimaha gudaha mamnuucday ay si tahay waxaan isweydiiyay warin ilaahay u tagayo ilaahay doonayo ilaahay u yiri waanu xajayaa hadaa tira tagi maysid oo ilaahay u tagi maysid oo xajkiisi tagi maysid deen kaar baa ka dhacaysa runtii madaxweynahan la tashanay oo ceere gaabuufti ku mariyay marka isaga Allah ka baalmariyay go'aan qaatay oo yiri ha loo fasaxo si ku meel gaara duruufti oo taagan maan waranay xajkii kale iyo cimradii kale inay soo galeyso hadii jiray Soomaaliya waxay noo dhaqana kama sii tabaabushaysana waxa markay dubuhu nagu dhacaan baynu yaacyaana marka waxaan isnidhay warintii baritayda ku dhuceleed ee xajka kale idinku soo gelilaa iyo cimrada kale ee dabadeen kaalay idinku la dhacay iyo xujaajti iyo culimadii wuxuu si yar fududeeyo wixii hore ee January ka horeeyay dadkii qaateena waxa tiraahdaan meesh kasta lagu sameeyo macal halkan lagu sameeyay waa fasax starting laga bilaabo January